وزيرك وزارة المالية الصومالية المروسم سم عبد آدم وهليان جد ذهير قبل أبارها قبل كاسي قبل أي صدق كلام مامر كهير قبل يهير دقمو قبل كاسي قبل أي أي وح أي راشنو قيبي يكون يأفر بغل أو قيس أو كمدة ضدك كسو هيا مي ديجان ده سي أي أبارت كسو بركة صي قبل الله بري أدل كشمورية الصومالية لنا وحاجورا الكاسي كهالي مسؤولين كله هذي هاي ده سمسم فورديشن هي هاي ده حياة الخيرية الإسلامية وحنا كورهمين راشين كان أو قيبين يندد كان كسو هيا مي ديجان ده نسلا مر كاسنا كسو هيا مي دين عبري أي أبارت كله فت يجو كورهمي راشين كان يسدو كلام راح يجي كلا قديسنا أو صومري halkan lagu soo gaarsiyay halkan lagu qaybinaynaa raashinka maanta waa raashin dan kun iyo dheeraad qoys ay ka faa'iideysan doonaan insha Allah ta'ala oo aan ugu tala galay abaaraha dadka soo barakacay ee ka soo barakacay barigaasi ba eeriyada gobolada Togdheer gobolka Saaxil dad mareed gobolka Hawd ay dadka deegaanka u badan yihiin runtii deeqdan oo maanta ay sukeentay ama noo deeqday hay'adda hay'adu khayriya al-islamiyya al-alamiyya oo ah wadanka Kuwait soo marisay hay'adda Zamza Foundation fulinteeda hay'ad khayriya al-islamiyya al-alamiyya oo hay'ad Kuwaitiya oo Zamza Foundation xiriir la leedahay taas oo keentay in loo sheego baahida ka jirta Soomaaliland taasna jawaabteedii ayaan maanta halkan u taaganahay Gabley adiga inuu farxad gelinaysa inaan inta suurtagal ah on gaarsi karno maanta ay gaarto waxa halkaasii ka hadlay mayrka golaha deegaanka ee degmada Gabeel ee Maxamed Amin iyo sidoo kale baraysaab ku xigeenka gobolkaasi Gabeel Cali Cabse waxana iyaguna ay uga mahadnaqeen hay'adaha soo gaarsiiyay iyo sidoo kale wasiirka maaliyadaba deeqdanay soo gaarsiyeen dadkana ku dhaqan deegaanadan ee soo hayaamay iyagoo sheegay inay waqti xaadirkan ay u baahnaayeen taakula iyo gurmada ilaahay been weydiisanaynaa inuu noo soo gargaaro oo raxmadiisa ino shubo oo dhibaatadaasi dadka masaakiinta ee jilicsan ee isqaadi kareen ee bari gunti inta ka yimaadeen ay duruufta nololeed keentay galbeed inuu ilaahay nooga soo furto uu inaga soo gargaaro oo ilaahay uu noogu naxariisto naxariista isjacaylka iskaalmaynta min madaxweyne ilaa shicib aynu dadkeenu isu fidinayaan ayaynu ilaahay fadligiisa ku weydiisanaynaa ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaarta isagu naga soo jabiyo isaga unbaa un raxmadiisa lagu baahi bixi karaa kulley anagu gobol ahaan heegan baanu galay heeganku baanu galay hawshii xafiisyada iyo inta badan imika waxaanu ku jahaynay inaanu dadka abaartu keentay aanu u gurmano sidaad arkayso dadkii iyagoo taagdana bay halka soo gaareen xoolaha wixii dhexda kaga soo dhintay mooya wixii kale runtii aad baa loo soo dhaweeyey saacad wasiir idin kala gurmadka iyo sidaad heeganka ugu tihiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqay qaar ka mid ah dadka soo hayaamay ee iyagu la gaarsiiyey raashinkaasi ayaa u mahadnaqay cid kasta oo soo gaarsiisay raashinkana waxaana ay sheegeen in si mugle oo miisaan leh oo dadnimo ay ku jirtay isla markaasina ay damqashana ku dheehan tahay loogu soo dhaweeyey deegaanadan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabeel oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ka golo deegaan ahaan ay mar walba ay hammiga ku hayaan sidii ay dadkan wax ugu qaban lahaayeen isla markaasina danta iyo duruufta ay ula qaybsan lahaayeen gabadhiina ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Murwasam Sam Cabdi Aadan oo madashaasi ka hadashay ayaa tilmaamtay sida tan waa dadkeenni runtii dadkani haddaynaan u gurman ilaahayna kanaynoo naxariisan waayo raxmadda ay noo daaysa waxa weeyaan waa naxariista aad naxariisato intana waa imtixaan yar oo ilaahay baa inagu imtixaanaya marka ilaahay imtixaanka ahay naga saaro kuwa gartana inay imtixaan tahay waxay ilaahay naga dhigo waxaynu u mahadnaqaynaa hay'adda Samson Foundation aad iyo aad bay runtii noola shaqaysaa imika in guddida taakulaynta abaaraha ee qaran way qorsheeyaan aniga maanta halkan keen waxa weyn inaan ogaano meel walba wixii raashin gaaray waxaan kaloo u mahadnaqaynaa maanta hay'adana al-khayriya al-islaamiyya al-caalamiyya oo ah hay'ad Kuwait ka dhisan oo soo wakiilatay Samson Foundation